على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما بعد marka hore ilaahay baa mahad leh marlabaadka waxaan idiin soo gudbinaynaa haddaad tihiin reer badar wanaag ama reer saba wanaag degmada iyo shacabka ku nool salaan aanu idinka sidno anigiyo wasiirku madaxweynaha jumhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi waxa kale oon halkan jecel inaan uga mahadnaqo runtii madaxweynaha oo aad iyo aad ugu dadaalay in degmada saba wanaag ay qayb libaax ka haysho khayraadka ummadda somaliland loo qaybiyey oo ay ugu horeyso biyaha iyo wasiirka horumarinta biyaha mudane cali maxamed xasan oo runtii ah wasiir aad iyo aad u firfircoon oo qayb weyn maanta ka wada sidii dalkanu uu u heli lahaa biyo maadaama aynu nahay bulsho xoolo dhaqato ah oo biyuhu ay yihiin lafdhabarteenna waa ogeedana weygagii dhoweyd waddanka ilaa daraf xaggan hawdka ayuu maray dhammaanbana waxaa laga qodayay ceelal iyo biyo iyo waro ama muxuu ahaye balliyo ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyagana waxaynu leenahay jasaakum allahu khayran isagii madaxweynahaba haddii aad tihiin degmadan saba wanaag ama magaalada badar wanaag run weeye waxaa ku suntan tihiin oo aad tihiin bulsho ku suntan nabadda nabadduna waa waxa ilaahay waxyaabaha uu soo royo waa waxyaabaha ugu qiimo badan alamnu waaliimaan baa la yidhi iimaanka waxaa laga horreysiiyey nabadda meel aan nabadi jirin iimaan ma jiro meel aan nabadi jirin horumar ma jiro meel aan nabadi jirin dad isjeceli ma jiro meel aan nabadi jirin salaada iyo muxuu ahaaye lama gudan karo iyo muxuu ahaaye halka ilaahay yidhi muxuu ahaaye inaynu gudanno waajibaadka diiniga ah sidaa awgeed waxaanu maantana idinkula dardaarmaynaa halkii aad ka hayn jirteen waddankan iyo nabaddiisa iyo deganaanshihiisa inaad ka haysaan oo runtii aan idinku ammaanayno waxaan in yar u daadegayaa halkan waxaa laga sheegay oo wasiirku wadaa iyo hay-adda iyana aan u mahadnaqina niise la yidhaahdo haro weyn haradaasoo loogu talagalay in muxuu ahaaye bariga magaalada hargeysa laga dhigo gaasaan degmada muxuu ahaaye saba wanaag iyo balliga kale ee isna laga qodayo dacar buruq labadaa harood waa laba haroodoo waaweyn oo loogu talagalay marka wax kale laga yimaado inuu geelu ku dabaasho haddii alla yidhaahdo magaaladan waxa weeye magaalo kulmisa magaalanimo iyo xoolihii iyo beerihii wuxuu kaloo dhaamkaasu anfici doonaa haddii alla yidhaahdo maadaama uu haro weyn yahay magaaladu magaalo waxay ahaan jirtay beera leh oo badar wanaagsan in beeraha laftooda ay horu maraan oo biyaha laga faa'iidaysto xoolaha iyo beeruba iyo dadkuba ay ka faa'iidaystaan magaaladuna iminka wixii ka dambeeya haddii alla yidhaahdo ay hesho biyo macaan oo ay kaga raysato riiggii qadhaadhaa oo halkaana loo soo jiido biyaha sidaa awgeed ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna iyo muxuu ahayey madaxweyneheenna iyo wasiirkeennaba oo maanta aynu nasiib u helay in harooyinka waaweyn ee waddanka laga qoday tahay inay tano tahay tii labaad inay noqoto deegaanka saba wanaag ama badar wanaag marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ilaahay baanaynu mahadnaqaynaa